waxa maanta si rasmi ah halkan uga furmay garoonka Xaaji Daar Stadium ee magaalada Boorama horyaalka heerka koobaad iyo heerka labaad ee caasimadda gobolka Awdalla. Waxana furitaankan horyaalkan ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland. Sidoo kale waxa furitaankan horyaalka heerka koobaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdalla goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdalla, wakiilka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Awdalla, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana horyaalka heerka koobaad ee gobolka Awdal maanta si rasmi ah loogu daafuray kooxda iyagu daafacanaysa tartankii ugu dambeeyay ee lagu qabto gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ee dowladda hoose ee Boorama iyo kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulanka labada kooxood u dhexeeya ayaa si habsamiya halkan uga bilaabmay garoonka Xaaji Daar Stadium ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horreyntii kaalay isla markaasina si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu tartankaasi furan yahay. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Awdal Dhiibaan Maxamuud Axmed Yabaal, isguduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dhaldheele, isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Xuseen Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdulaahi Cudaada. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa Xaaji Daar Stadium uu inooga furmayo horyaalkii labada heer, heer koowaad iyo heerka labaad. Runtii waan wax aad iyo aad aan u faraxsanahay runtii inuu horyaalka furmo. Aad baan usoo dhaweynayaa insha allah mas-uuliyiinta kale. Waxaan rajaynayaa insha allah in maaragtayna gobolkuna si qurux badan u daawado, si qurux badanna maaragtayna uga faa'iidaysan doono. Waxaa inoo furmay horyaaladii Serie A-da iyo B-da oo ka furmay Xaaji Daar Stadium. Run ahaantii bulshooyinka gobolkan Awdal iyo dadka xiiseeyaba waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Awdal oo horyaalku ka furmay. Maanta ay bisha tahay 25-ki bisha 7-aad 2022, waxaynu u joognaa garoonka Xaaji Daar Stadium. Waxaa ka furmay xadda cagta ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xiriirka horyaalada ee Serie A-da. Runtii sharaf ay noo tahay inaan kusoo dhaweyno, inaanu furno galabta. Galabtana gaar ahaan waxaa ciyaaraya kooxda dowladda hoose iyo kooxda caafimaadka ee gobolka Awdal. Runtii waxaan rajaynaa, dhammaantood guul baan rajaynaa. Run ahaantii maanta waxaan ka furmay koobka Serie A-da ee gobolka Awdal oo maanta ay ciyaartooda ugu horeeya wada qaadanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaan rajaynaa insha allah koobkaas sida fiican ku bilaabmay inuu insha allah ilaahay ku dhameeyo. Ciyaartooydana waxaan rajaynaynaa kubadda waa barwada barcad in mataqaanaay si niyadsamiya markaste kubadda labada ciyaaro dhankooga iyagna. Waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland Fuad Axmed Cali iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Caydiide. Maanta waxaan ku sugannahay magaalo madaxda gobolka Awdal caasimadeeda Boorame, halkan oo ay ka furmayaan horyaalada heerka koobaad iyo heerka labaad. Runtii aniga kelmadaydan furitaanku waxay ku aadanaan doontaa un mahadnaq ah dhanka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii maalgelinta xiriirka kubadda cagta uu ku fulinayo ciyaaraha horyaalada gobollada soconayo dhan ay runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay maalgelisay. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa agaasimo guud iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha oo garabkayga taaganna. Waxaan leeyahay runtii aad baad u mahadsantihiin. Ciyaarahani official matches-ka halkan ka dhici doona waxay noqon doonaan 112 ciyaarood oo labada heer ah. Ciyaarahana waa heer gobol, waa ciyaarihii horyaalka loogu talagalay. Gobolka waxaa kaloo laga fulin doonaa haddii aan laydhaah tartanka horyaalka kubadda kolayga iyo sidoo kale tartanka orodada ee 3 kilomitir iyo 5 kilomitir oo gobol walba laga qabanayo. Waa siyaasadda xukuumadda, waa qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga kulmiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, waxaana laga maalgelinayaa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ama xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Gobolka Awdal waxaan u rajaynayaa inuu noqdo gobollada insha allah bismillaahi alkariim hormoodka ciyaaraha dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca isbeddelka xagga aynu ka rajaynayno macallimiintaba oo tababar dhowaan la siiyey in ay horseed ka noqdaan. Guul baan u rajaynayaa. Waxaynu wada isku naabo waa in kooxaha horyaalka ku guuleysta oo aynu laysugu yimaado champion-ka Soomaaliland insha allah bismillaahi alkariim waqtigeeda. Maxamed Xasan Ismaaciil Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.